subaxnimo sabti ah 20-ka bisha maaj sanad 2022 ku soo dhawaada warka oo dhameystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowlad goboleedada dalka ugu baaqay shir looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedada ay ka soo qayb galaan shir looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Warkan uu ka dhawaajiyey Farmaajo ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo qaramada midoobay ee Mareykanka ay wadaan shir ay isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ka lagu culaminayo u qaban doono deegaanka xaleena gaar ahaan teendada Afisiyooni. James Suwan ayaa hore u sheegay in madaxda maamul goboleedyada kulankaasi ay ka soo qayb galaan. Arrintan ku dhawaaqay Farmaajo ayaa waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa shirka ay culaamiyeen beesha caalamka isla markaana lagu qabanayo teendada Afisiyooni ee degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Hore ayuu madaxweyne Farmaajo dhowr jeer ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir inay ka soo qayb galaan shir looga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Inkastoo isku day walba uu doonayo in shir lagu qabto, madaxweyne Farmaajo fashil ku dhammaanayay. Dowladda Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay muranka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku baaqday in Soomaaliya ay si degdeg ah u qabato doorashooyinka isla markaana ay soo afjirto ismuurigwaanga ay Washington sheegtay inuu yahay mid aan u wanaagsanayn Soomaaliya, kaasi oo ka soo kabanaya colaad ragaadisay ku dhowaad muddo 30 sano ah. Soomaaliya waxay seegtay waqtigii loo qabtay inay ku qabsanto doorashada, taasi oo ugu dambeyn ay ahayd inay qabsanto 8 Febraayo, markaas ay ku ekeed muddo-xileedka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo iminka u dhammaaday muddo xileedkiisa, isla markaana waxay sheegeen in taasi ay dhalisay xiisad dastuuri ah. Isbahaysiga musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda u arkay in madaxweynaha uu yahay mid aan sharci ahayn, isla markaana ay doonayaan inuu iscasilo, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Mareykanku aad kaga walaacsan yahay jahwareerka doorashooyinka ee ka jira Soomaaliya, taasi oo abuureysa hubanti la'aan siyaasadeed isla markaana khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya in ay dhinac iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed ee ciriiriga, isla markaana ay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay ogolaadaan in si degdeg ah loo qabto doorasho hufan oo loo wada dhan yahay, ayuu raaciyay Blinken. Maahan markii ugu horreysay dowladda Mareykanku ay warbixin ka soo saarto hannaanka doorashooyinka dalka, dhowaan ayay ahayd markii shir ka qabsomay magaalada Dhoosoobreeb, kaasoo looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka ay ka qayb galeen madax ka socotay dowladda Mareykanku, isla markaana ay waawaan ka wadeen sidii la isugu soo dhaweyn lahaa, isla markaana xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego hannaanka doorashooyinka. Sidoo kale bayaankan ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxay ku boorisay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hoggaanka qaranka ee Soomaaliya iminka ay wax ka qabtaan sidii xal loogu gaari lahaa jahwareerka siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in heshiis lala gaaro hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si loo ogolaado qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ka soo yiri ama war saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ismirinwaa siyaasadeed oo ka jira gudaha Soomaaliya, kaasi oo ku aadan nooca doorasho ee ka qabsoomaysa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale codsatay in kiiska badda lagu xaliyo wada hadal laba geesood. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay doonaysaa in kiiska ama muranka badda oo u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya in lagu xaliyo si hoose iyo wada hadal laba geesood oo ka dhexeyn kara dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taas oo meesha ka saareyso in la laalo dacwadda la geeyay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada caalamka ee ICJ. Tani waxay imaanaysaa maalmo un kadib markii Kenya ay go'aansatay inaysan ka qayb gelin dacwadii xadaynta muranka badda, taas oo magaalada The Hague ee dalka Netherlands ay kaga qayb gashay Soomaaliya, isla markaana qareennada u doodayay Soomaaliya ay muddo 3 maalina ay kuraastooda ku soo xaadirayeen, halka kuraasta Kenyana ay ka marnayd kadibna ay ka baaqatay gebi ahaanba inay hortagto maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ. Kenya waxa ay hadda go'aansatay, ayaa la yiri, in aysan ka qayb gelin dhageysiga dacwadda, waxayna ku adkaysatay in khilaafka maxkamadda
aanan la horgeyn isla markaana lagala noqdo taas oo micnaheedu u yahay in wada hadal laba geesooda ay yeeshaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya dhageysiga dacwada badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta magaalada Daheeg ee xarunta maxkamadda ICJ taas oo muddo waa saddex bari ah la dhageysanayay dacwada ee u dhaxeysay Kenya iyo Soomaaliya ee muranka baddeena ay gelisay dowladda Kenya dhageysiga dacwada ayaa bilowday 15kii bishan Maaj waxaana Soomaaliya ku matalayay ergo uu horkacayay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo qareenno caalami ah oo u doodayay maxkamadda markaasi badda Soomaaliya Kenya waxa ay ka maqneen dhageysiga dacwada badda badda lagu muransan yahay ayaa baaxadeedu waxay dhantahay 100,000 oo kiiloomitir iskuwaar wareega dacwadani waxay bilaabatay sanadkii 2014kii waxaana markaasi kiiska uu loo gudbiyey ama dhageysigeeda ay ka soo jawaabi doonto maxkamadda caalamiga ah ay sheegtay in muddo kale laga warsugayo maxkamadda dambiyada caalamiga ah adduunka taas oo waqti kale qaadanayso in la go'aamiyo ama kiiska kama dhameysta ee ka dhawaaqista lagu dhawaaqo si kastaba khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya taas oo muranka bad ah iyadoo xiriirkii caadiga ahaa ee u dhexeeyay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya uu sii kale kala qoqobnaan iyo mugdi hareeyay maamulka Jubbaland ayaa beenay warar sheegaya in Kenya ay sumaysay badda biyaha deegaanka ka tirsan Jubbaland wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Kenya aanay sumayn qayb ka mid ah badaha deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulkaasi arrimahaasi sharaxay ayaa yiri sida horaad ugu sheegnay waxaa jira amaan baraha bulshada been iyo baabulaanta la wareegay baddi baan sameeyo hebel baan sameeyo kalluunka way daateen taas waxaan leeyahay in dadka umada reer Jubbaland iyo madaxda Soomaaliya uu xaqdeeyo inaysan jirin wax bad la sameeyo wax kalluun la sameeyo wax soo daatay inaysan jirin oo dadka welwelka iyo baqdinta la geliyay in waxba ka jirin ay naab ilaahay anagana aaminaan in arrintaasi ay tahay been abuur sal iyo toban la lahayn waxaan leenahay reer Jubbaland iyo Soomaalida kalluunka ma sumaysano wuu fiicanyahay waa xalaal wuu caafimaad qaba wax dhib ma jira waxa ay amaan lala wareegayo waa been oo dadka lagu keenayo ka mid tahay oo arrinta kalluumeysiga la siyaasadeeyey wax kalluun iyo shaqo siyaasadeed ma galo waxa weeyaan haddii arrin jirto dadka ehelku ahaan la weydiinayo waa annaga waxaas waxba kama jiraan dadka iyagoo maraba is mashquuliya inay abaabul ama dadka gaxin ku sameeyaan wariyayaasha qaar ka mid ah waxaan rajaynaa in la fiksanayno hay'ada amniga ama hay'ada sharciga ku shaqala arrintan been abuurka ay sameeyeen waana la xisaabtami doona insha allah xisaab baa la dhexmari doona marka mar labaad waxaan doonaa inaan u sheego umadda reer Jubbaland iyo Soomaaliya in arrimahan ay amaan lagu yahay waxba ka jirin kalluunkana la sameynin uu caafimaad qaba saas rabaa inaan u sheego inaan ku baraarujiyo kalluunkana hal ahaana leeyahay waa shay caafimaad leh waa shay macaan hal ahaana talabawaantaas iyo beentaas anaga dowladda meesha kaga soo harayna anaga naqaano kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Jubbaland oo ka hadlayay in arrimo la sheegay in dowladda Kenya ay sumaysay qayb ka mid ah badaha maamulka Jubbaland uu maamulo beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay wajahayaan nolol adag kadib markii khasaare uu geystay wabiga Shabeelle hadda gobolka tiin wax naga qabta maalin kasta waa macaane anaga waxna lama qabto waa mid ka mid ah waxgaradka tuulada Shidla Bari oo looga arimiyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxana uu ka cabanayaa saameynta uu u geystay fatahaadda wabiga Shabeelle uu sanad walba sameeyo Maxamed Yuusuf Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka waxana uu aaminsan yahay in deegaankan ay ka jirto xaalad bini'aadannimo tii ugu darneed dowladda Shilabari deegaan oo degmada Mahadeey laga xukumo si kasta hadaan wax u warsanay degmada Mahadeey galaas biyo xataa waan ugu caawayse hal lor waan ula sii waayay ilmahayna malaay gaadaayeen naagahayna inay shaqo aadan aloorka lagu gadaay maalin kasta waxaan nolo weydinaa loor 400 nagu fagatay wax naga qabtaan wayni hadda gobolka tiin wax naga qabta maalin kasta waa macaane anaga waxna lama qabto gudoomiyahayna waa macaade baa waraf ku macaaday shaqo baan ku soo shaqaynaa
waxaas waa jiraan laakiin danaba haysaba cabada jikada qof wax lagu shitaa la laayay 100 qof oo qadaysaa laga helaa tuulada Shilabari laakiin dantii kuma caadeenay arursa laga doon tuugsiya waa lagu noogay dahabki waa la gadi markii waa la gadi saas baan anagu u talaalaysanahay wax naga sii gaarowna ma laha xawa Cabdullaahi Cumar waxa ay ka mid tahay maamooyinka tuulada Shilabari waxana ay iyadana sheegtay in aysan jirin wax ka soo jawaaba baahiyaha ay qabaan waa rafaadsanaa u jeedaa sarasiga ognahay biyaha rafaadka ilmaha cambaha iyo maxaan ku ay ka karsanay meelas ku cadaystaan basbaas ku shubtaan malaan isku cunay ilmaha noocooda u jeedaa gaajaysan yihiin anaga dhan bareeraatay wadana kulligayna walaalkumaaya ama jirto xuno u soo biiri ma jirto Cabdullaahi Xasan Shucayb waa gudoomiyaha tuulada Shilabari waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ka jira tuulada iyo saameynta uu ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle dhibaatada tuuladan oo hadda u gaare wax ma taqaan wax la soo koobi kara ma aha mid ugu horeeyso wabiga aan hubi Shabeelle ma taqaanay dhibaato badan ayuu u deystay dhibaatadiisa waa nagu soo noqnoqdeysa sababtoo ah muddo 3 sano oo ah beerihii wax hadda dalad oo kasoo go'o ma jirto markii beertii kalka habu waa la yiraahdo oo ma taqaanay beertaan waa guud madowdees marka beerta waa dhawdahay ama yaabada laga bixiyo ama la makiinayo ayay si go'eysa fasal kastay go'eysa hadda waxa ku darsoontay fasalkan ugu dambeeyay walow qudaartii liimadii iyo wixii qudaartii oo dhan waa go'een in dhihiin ayaad u arki kartiin dhibaatada waa badan tahay oo macnaha tuuladan hadda u gaaray markii tuulada Shilabari aan dhibaatadeeda aan ka hadlaayo wax la soo koobi kara ma aha tuuladu waxaan ogahay hasi kordhaya kooxaha hubaysan ee deegaanka ka tirsan koonfurta dimuqraadiga ee ka geysanayaan in ka badan 200 oo qof ayaa la sheegay inuu dilay ku dhawaad 40 kalena oo lagu barakeeyay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo tani bisha Janaayo weerarada loo aaneeyay kooxaha hubaysan ka tirsan ISIS sida qaramada warbixin oo soo saartay lagu sheegay tani bilowgii sanadkan weerarada lagu qaaday deegaanadaasi waxa ku dhintay ku dhawaad 200 qof oo waxana ku dhaawamay kooxo in ka badan 100 qof oo waxaana lagu barakeeyay sida la sheegay qiyaasta 40,000 oo qof oo ku sugnay koonfurta dimuqraadiga sida uu sheegay Bene Territory waqooyiga dalkaasi Kivu ayaa sidoo kale tuulooyin ku dhow dhow gobolka Ituri la sheegay in dad badan lagu dilay kuwa kanana ka barakeeyay deegaanadoodii sida uu sheegay Barbara Blosh oo ah afayeenka hay'adda qaramada ugu qaabaysan dhinaca qaxootiga waxaa lagu magacaabay ADF ayaa tan bilaabashadii digaag fara badan oo dagaalo ay sababeen inay ku dhintaan 120 milishiyo ee dhibaatada ku haya bariga dimuqraadiga waxa ay lagu dilay qiyaastii tirahan 465 qof oo sanadkii uu kasoo gudbay suuqa dadka lagu dilay deegaanada koonfurta dimuqraadiga ayaa noqday kuwo soo noqday tan markii ciidamada dawladdu ay weereen bisha October 2019 taasoo ku qasabtay waaxda la magacaabay ADF inay u kala jabaan laba garab taa oo keentay dhaqdhaqaaqoodii ay ka wadeen qaybo ka mid ah koonfurta dimuqraadiga oo saddex uu ku yimaado